halkani waa wadanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxa kamida Ra'iisul Wasaare Roble oo culaysyo kala duwan la kulmay doonayna inuu markan awood saaro arrimaha doorashooyinka dalka hadaba maxay yihiin culaysyada xilligan dul hoganaya Ra'iisul Wasaaraha waxa ka soo kordhay kulamada waaweyn ee madaxda uga soconaya madaxtooyada Soomaaliya iyo waanwaanta xilligan laga dhexwado wararkii ugu dambeeyay oo ila xogagaala laga soo xigtay ayaa daawan doonta midowga musharaxiinta xubna kamid ah ayaa si weyn u dhaleeciyay siyaasadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib markii ay ka waayeen danahooda Itoobiya dagaalo culculus ayaa soconaya waxaana socota xilligan warbaahinta Itoobiya sheeko la yaab leh oo ku saabsan nin aan hub wadan isla markaana askar tiradooda aad la yaabi doonto Itoobiya sheegtay inuu dilay oo tigreega ka tirsan kuwa kalena uu gacanta ku soo dhigay qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga aan ku bilaabo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligan waxa uu diirada saaraya arrimaha doorashooyinka dalka waxaana uu arkaa in culaysyo siyaasadeed xilligan dhinacyo kala duwan laga saarayo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble culaysyo kala duwan ayuu kala kulmayaa dhanka madaxtooyada dowlad goboleedyada iyo mucaaradka waxa uuna hadda u muuqdaa inuu yahay goonidaad siyaasadeed iyo sidoo kale nin xilligan ku cusub siyaasadda isla markaana gacmaha la galay mowjado waaweyn oo awdidoodu ay ku adag tahay Ra'iisul Wasaaraha ayaa xilligan loo soo jeediyay inuu faraha kala baxo guud ahaanba arrimaha siyaasadda iyo arrimaha kale oo ku dhex jiro iyo waxyaabaha kala duwan ee culaysyada keenaya uuna u soo jeesto arrimaha doorashooyinka dalka Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale xogaha laga helay xafiiskiisa waxay tibaaxayaan in xilligan diyaar u yahay isla markaana uu doonayo in diiradda u saaro arrimaha doorashooyinka dalka bedelka oo khilaafyo kala duwan la geli lahaa madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka Ra'iisul Wasaare Roble kiiska ikraan tahliil ayuu ku dhaxaftay wax badanna ku dhex jiray walow ilaa hadda aysan jirin tallaabooyin cadcad oo uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble Ra'iisul Wasaaraha kiiskaasi waxa uu dusha u saaray taliyaha hay'adda sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligaasi Fahad Yasiin Xaaji Daahir xilligaana la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo taasi oo sababtay madmado soo kala dhexgalay isaga iyo madaxtooyada Soomaaliya isla markaana ugu dambeyn keentay in madaxweynuhu iyo isagu ay isku diidaan qodobo dhowr ah iyo tallaabooyin ay qaadeen warqada iska soo horjeeda ayaa labada xafiis xilligaasi ka soo baxay waxaana loo arkaa Ra'iisul Wasaaraha taasi culays inay ku ahayd Maxamed Xuseen Roble dagaalka madaxtooyada waxa ku garab taagnaa midowga musharrixiinta mucaaradka iyo guud ahaanba dadka ka aragti duwan siyaasadda Villa Soomaali oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland balse waxa uu muuqday Ra'iisul Wasaaruhu ugu dambeyn inuu waayay taageerada madaxda dowlad goboleedyada dalka iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay kulamo gooni gooni la yeesheen madaxda dowlad goboleedyada isla markaana ay soo saareen war aan farxad gelin xafiiska Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya taasi waxay sababtay in dabayl kaga timaado dhanka uu ka filayay in ay ka awdi karaan hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxaana Ra'iisul Wasaaruhu xilligaas wixii ka dambeeyay ka rajo dhigay in wax gacan uu ka helo madaxda dowlad goboleedyada dalka Ra'iisul Wasaaraha waxaa xilligaasi ku soo haray midowga musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiin kale oo diidan afkaarta Villa Soomaaliya iyo odayaal dhaqan balse markii dambe midowga musharaxiintu waxay aad u dhaleeceeyeen qaabka uu wajahayo arrimaha kala duwan ee siyaasadda waxaana hadda uu muuqdaa Ra'iisul Wasaaruhu in weeraro iyo culaysyo ay kaga socdaan dhinacyo kala duwan qaar ka mid ah midowga musharaxiinta ayaa dhaleeceeyay aan geed loogu gaban u jeediyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa sidoo kale jira warbaahinta qaybteed ama sidoo kale qaar ka mid ah wariyaasha inta badan wax dhaleeceeya ee caanka ka abraha bulshada oo loo adeegsaday si ay u sumcad dilaan xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo saraakiil kale oo ka shaqeeya waxaana saraakiishan iyo sidoo kale xafiiska Ra'iisul Wasaaraha lagu eediyey in xilligan ay faraha kala baxayaan arrinta ikraan tahliil kadib markii uu gatay sirgaal ama wasiir ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaaraha aadna ugu dhow sidoo kalena uu dalka yimid Fahad Yasiin Xaaji Daahir oo loo arkay inuu yahay nin inta badan isbedbedela isla markaana yaqaana siyaasadda iyo halka wax ka jiraan iyo sida uu u soo heli karo waxaana xafiiska Ra'iisul Wasaaraha xilligan ku socda dagaal jihooyin kala duwana taasi ayaana la sheegay inuu sababtay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dhammaanba uu iska laalaabay iskana xiro albaabada kale ee ku furan diiradana xilligan uu saaray arrimaha doorashooyinka dalka waxaana xafiiskiisa
oo ku wargeliyay saraakiisha ka hawlgasha in si toos ah isugu diyaariyaan sidii hore loogu socon lahaa isla markaana xafiiskiisu u bilaabi lahaa arrimaha doorashooyinka. Waxaa la sheegay Maxamed Xuseen Roble in dhammaanba golaha wasiirada uu ku wargeliyey in hawlahooda si toos ah ay wataan isla markaana aysan dhici doonin amarro dambe oo doorashada aan ku saabsanayn oo ka soo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dhammaantood ay muhiim tahay inay isku diyaariyaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii xukuumadda ay ugu garab istaagi lahaayeen ka shaqayntooda. Xubno ka tirsan midowga musharixiinta ayaa ka mid ah kuwa aadka u dhaleecaynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa 24 saacadood lasoo dhaafay waxa uu si aan gabasho lahayn u weeraray xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxauna ku dhaleeceeyey qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay wadahadallada u socday isaga iyo madaxweyne farmaajo, isagoo ka hadlay wadahadalladaasi isla markaana ku tilmaamay kuwa aan miradha lahayn laguna gadayo isla markaana lagu bahdilayo siyaasadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey ra-iisul wasaaruhu in isaga oo arka tallaabooyinka madaxtooyadu qaadayso haddana uu doonayo shacabka Soomaaliyeed in uu ku mashquuliyo tallaabooyinkan aan wax ku oolka ahayn ee uu qaadayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ugu yeeray madaxweyne farmaajo madaxweynaha mudaxilahayntiisa sharciga ay dhammaatay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo horey ugu yeeri jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu 24 saacadood lasoo dhaafay ugu yeeray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, taasi oo muujinaysa isla markaana daaha ka qaaday khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan mucaaradka, waxaana taasi ay bannaanka soo dhigtay in si toos ah dhinacyadu ay ugu heshiin laayihiin arrimo doorashooyinku ay ka mid yihiin iyo qaabka loo wajahayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale weerar afka waxa uu saacadihii u dambeeyey ku qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxauna ku dhaleeceeyey in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uusan daacad ka ahayn kiiska Igraan tahliil iyo cadaalad u helideeda. Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir, ayaa waxa uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha xafiiskiisa ka shaqeysa in marnaba aysan diyaar u ahayn sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah iyo sidii cadaalad ay shacabku u heli lahaayeen. Waxa uuna isweydiiyey su'aal ahayd sababta maxkamaddu ay u bilaabi la'dahay in dacwada rasmiga ah ay qaaddo isla markaana ehelku ay dacwoodaan. Waxa uu sidoo kale isweydiiyey xeer ilaalinta iyo baaritaanadii laga codsaday ee xeer ilaalintu sheegtay inay bilaabayso sababta ilaa iyo hadda loo bilaabi la'yahay, waxaana arrimahan oo dhan ay daaha ka qaadayaan madmadowga ka dhex jira xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo tani ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaraha dhinacyo kala duwan weeraro aan loo meeldiin ay uga socdaan. Waxaana la sheegay Roble xilligan dhankiisa inuu yeeshay qorshe gaar oo ah dhammaanba dhinacyada inuu iska soo xirxiro isla markaana arrimahan doorashooyinka uu diiradda saari doono. Culaysyada saaran ra-iisul wasaaraha ayaana ka dhigaya mid inta badan aan u dulqaadan karin culaysyadan, waxa uuna hadda waqtigiisa ugu badan iyo awoodda xukuumadda gelinaya sidii dalka ay doorasho ugu dhici lahayd isla markaana dowladda xigta loogu wareejin lahaa dowladnimada dalka si horay loogu sii socdo. Wadahadallo iyo waanwaan ayaa laga dhex wadaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wadahadalladu si habsami leh ayay weli u socdaan. Waxaa ka garab socda kulamo kale oo wada Fahad Yaasiin Xaaji Dahir, isla markaana loo arkay in xaaladda lagu dejinayo ammaanka guud ee waddankana lagu adkeynayo. Kulamada waxaa ilaa iyo hadda la sheegayaa in ay yihiin kuwa miro dhala, isla markaana sidii loogu talagalay u socda. Saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa in si toos ah ay isku hor fariistaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaana ay ka wada hadlaan xaaladaha dhex yaala. Waxaa la filayaa in dhammaanba siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee dhexdhexaadinta qaybta ka ah ay ka dhex baxaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblena guri ay wada galaan ama xafiiska madaxtooyada kana wada hadlaan xaaladaha taagan. Waxaa la sheegay in ay hindiseen tallaabadan mas-uuliyiinta qaybta ka ah kulamadan, isla markaana mar hore ay sidaas u kala sameeyeen loona arko in labadan mas-uul ay iyagu ishor fariistaan, wada hadlaan, wax isweydiiyaan, iska dhaadhiciyaan, waxna isla meel dhigaan ay noqon karto mid qodobada iyo kulamada horey u socotiisa isla markaana la isla meel dhigo qodobada ugu muhiimsan ee horyaala. Mas-uuliyiintan waxaa loo arkaa tallaabadan inay tahay tii ugu dambeysay oo arrimaha doorashada gacan ka geysan karta hore socodsiintooda. Beesha caalamku waxay ka noqotay warqadaha ay soo saarto oo ay kaga dalbanayso mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in wax walba heshiis ay ku dhameeyaan, waxayna dhowr jeer beesha caalamku sheegeen in aan loo dulqaadan karin sida ay wax u socdaan, iyagoo ka dalbaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in loo diyaargaroobo doorashada iyo qaabka hore loogu socodsiin lahaa.
وحانا بيش عالمكو اي ولاع كمو جينيسا ان قلالاسا وكدلان كرو هدي خلافية داني اي سي سعودان سيدو كلانا وحاي شيغيان بيش عالمكو ان اي دياروهين وحوالبو او لغو تاقيري كرو دولد نمدا صوماليا خورينا اي مهم تهي ان تلابوين لو قادو سي ميش لوغا سارو ولاعا ارماها دورو شوين كيجرا دقال العلوسنا وحاي كسعودان نواحيقا buuraha aanka ah ee gobolka maxarada ku yaal waxana kamid ah meelaha la isku riiqmay saacadihii ugu dambeeyay buurta aanka loo yaqaan raas iyo deegaano kale oo ka agdhow ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka Itoobiya oo kaashanaya milishiya deegaanka ayaa la sheegay in dagaaladaasi ay galeen isla markaana hormar ay ka sameeyeen waa dagaaladii ugu horeeyay noocooda ah waayahan oo ciidamada Itoobiya si toos ah loo ogaado in ay hormar ka sameeyeen waxana dagaaladan ay yihiin kuwa aad u xoogan xoogaga Tigray ayaa dhankooda waxay dagaalada qayb ka ah waxa jirta warbaahinta Itoobiya hadallo aad ay u qaada dhigaysay sheeke aad looga hadalhayo waxana warbaahinta dawladda Itoobiya ay soo dhigtay sawir nin general oo ka tirsan ciidamada waddanka Itoobiya waxayna sheegeen in generalkan oo aan qori wadan isla markaana aan hubaysnayn uu dilay 40 askari oo TPLF sidoo kale gacanta uu ku soo dhigay 15 askari oo kale isagoo aan qori wadan ayuu 40 askari oo hubaysan dilay 15 kale hubaysan gacanta ku soo dhigay oo waliba u gacangiray ciidamada Itoobiya waa sheeko la yaab leh oo lagu hadalhayo gudaha Itoobiya isla markaana dadku aad ugu maadeysanaya warka wadanka TV-na waa intaas nabadgelyo.